afaraga tihiraka kayhi dowlata kai saacay bucureeke ginogaddih daddosihi biroitabanke namada caralai malxina boolke labaatanalfiyakehyanhiyan sacahay aftabuuke daylayaxuun waanahyaninimi yisidhigen saacay bucureeke ginogaddih daddosihi biirokui saacke xoodh caafiyatihi lowsiskee kattat dairokteretih dairektarahyan doctor cabdulqaadir maxamedai ele caddoysenalai koona rasukui dooren dacuurtiliin malxina boolke labaatanalfiyakehyanhiyan sacahay aftabuke daylayaxuun waanahyaninimi ay saciitida caarakai karbuddi awdakai bukcayti makaftalai sacaftabolleexeenihianen arxalai yaxehyan addafakutului baddhacisem doctor cabdulqaadir yacagita kai iyemihii sacahay awayaxuun waanahyanin aftabuke daylii suraacay gubuulooy cundhaaxid dalkakai tukeenihi dhecelemi caddoysem ay saciiti dacaarakai bucureey sacakee ginogaddihi daddoosih kutbeh budhakai sacalahyanhiyan gifta muusa yaasiinii abehyanhiyan baddhacsalai la caddoysenalai ay saciiti dacaarihe xaddolui laxtamalefiikii daga yakehyanhiyan sacahay aftabuke taar xalaida xarsitoho dhiinaha ay yuntayay sa aftabuh bahtehtanii awayay sacahay yaxeenihyanin aftabi barabar salehtan dalkakai aftabu takkehtani macaddoyseeniki lakalai dowlatai ahatai keenikaade wayyaheehi cagacagitakai keeniha tantaxawennahai esren ni sacake net boositaka akkelele nikraaciwam fanna macnah aggiriciwam tabanke koonayronni habaanam macna cagacagitak wo aftabi dayla afarakai manga farratte mahmisoynakai idris maxamedai samara.